shirkadda qurux bila oo ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwada 8-daad ee ka socday hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo bandhigay alaabaha kala duwan ee ay u hayaan macaamiishooda. Waxa kale oo ay shirkadani macaamiisheeda u soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran oo ay ugu talagashay inta ay socoto carwadu. Waa kuwan iyaga oo ka warbixiyay adeegyada ay ku soo bandhigeen. Mas-uuliyiin u hadlayay shirkadda hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa: walaal, waxaan kaga qayb qaadanay alaabooyin fara badan. Kambanigaygu waxa weeyaan from France baan keenaa ilaa waxaan keenaa 7 kambani oo kala duwan. Waxaan sameynaa qiimo dhimis aad u wanaagsan oo aan ugu talagalay macaamiisheeda, maadaama ay carwo tahay si looga faa'iideysto, bulshada uga faa'iideysato. Marka alaabooyin fara badan baan keenay, oo haddii wajigii tahay, haddii body kaarkii tahay, haddii tahay hair kaarkii, haddii tahay haddii maxay ahaydee tahay carruurtii oo adeeg badan baahan. Marka bulshada waxyaabo badan baan u keenay, rag oo kale waxaan u keenay alaabooyin timaha loogu talagalay. Marka waxyaabo fara badan baan dadka u keenay si ay uga faa'iideystaan. Shirkadda qurux bile wuxuu u soo bandhigay dadweynaha Soomaaliland ama geyga Soomaalida oo dhan. Waxaan haynaa cadarad wanaagsan oo brandkoogu yahay Francis. Anaga toos cadarada la soo degnaa. Cadaradan hayna waa rag iyo dumar. Waxaa kaloo dheer cadarad gift iyo hadiyada ama matalan marwada hadday doonaysa ninkeyga hadiyadu geysaamoon ninku doonay xasiisiin hadiyadu geeyo. Waxaan haynaa alaabad gift iyo cadarado kaliya maayna alaabo gift iyo meheradeeda waan ku haynaa shirkadda qurux bile. Waxaa kale oo aanu kula kulanay macaamiisha qurux bila oo ka adeeganaya iyagoo noo sheegay inay dalal kale uga yimaadaan alaabaha ay u hayaan macaamiishooda. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa: walaal, runtii alaabtan xagganka iibsadaa waa alaab runtii aad u qiimo fiican. Inta badan alaabtoodu waa Francis. Marka waxaaban uga yimaadaanu Jabuuti oon kaga xidhanahay. Marka dhowr jeer horeba waan imiday oo waan qaatay oo waxaan leedahay Jabuuti baan la tegay hayd. Marka had iyo jeer aniga iyo waxa jir customer badan oo Jabuutiyana oo ku xidhan meeshan ayaa jirta. Insha Allah, imkana waxaan rajaynaynaa sida ugu fiican anagoona soo dhoofin inay noo soo livreeyaan oo Jabuuti oo kale. Waa naga qoreen adreskii, waana kareemyo aad u fiican, tayana leh oo wanaagsan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda qurux bila oo nooga warbixiyay waxa ay macaamiishooda ugu talagaleen iyo qiimo dhimista ay u sameeyeen macaamiishooda iyo safarro alaaba oo imanaya dhowaan oo ay sheegeen inay macaamiishoodu kala soo qayb qaataan. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa: runtii chance u helnay inaanu mataqaanaayay agab iyo mataqaanaayay aan ku soo bandhigno carwada. Agabkan oo ah mataqaanaay saad aragtiin qurux bila waxaa iibisaa ama ay wadanka kusoo kordhisay kareemyo iyo mataqaana cadaro iyo mataqaana aad u kala duwan oo runtii mataqaana kwalitigoodu aad u sareeyo. Markaan aragnay fikirka ah in hablaha Soomaalida ama mataqaana dadka Soomaalida ree Soomaaliland ama Soomaalida kaleba ay dhibaato badan ka hayso kareemada mataqaana jirka waxyeela ee dhaawaca gaarsiiya, waxaanu dalabnay inaanu mataqaana go'aansanay inaan dadka badbaadino kareemyo Yurub laga keenaa, Faransiiska kareemyadan laga keenaa. Kareemyadan marka wax dhaameyja ama wax laayti aan mataqaana dadka waxyeela oo sida waxyaalaha meerkuriga iyo mataqaanaay maadooyinka waxyeela hydrocrininka bahasha la dhaho iyo mataqaana hydrocortisoneka dawooyinka runtii jirka damage gaarsiiya ka mid yihiin. Annaga sida aragtiin alaabooyinka kuma jiraan hal mataqaana wax ka mid a waxaasi. Mar labaad, waxaan aad jeclahay inaan fariin u diro macaamiisha meel kasta ay joogaan, baasida Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, saad aragtaan meel ubu waana looga yimaadaa. Waxaan u direynaa in brodactiga quluxbida ay iibisaa inuusan lamid ahayn brodactiyada mataqaana wadanka yaala ee laga keeno sida wadamada Aasiya laga keeno ama wadamada Aasiyada ee laga keeno. Inta badan kareemyadaasoo dadka dhaameyjiya dhibaato badan waliba dumarka u badnaadaana ku haya, waxaan ballan qaadaynaa product quality-gis boqolkiiba boqol yahay, la testi gareeyey khaasatan dadka Yurubiyaanka iskugu talagan iyagu dhexdooda, kaas baan u keenaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu mataqaana wax jirka waxyeela ayna ku jirin. Qof kasta waxaan rabnaa certificate ba hadda ayna mataqaana shirkadu na siiyeen certificate-kaasna waxaan tusaynaa inaanay maadooyinkaasi ku jirin. Waxaan intay aad ugu faraxsannahay 2013-kii ayaan bilownay mataqaana shirkadda qurux bila. Iminka waxay maraysaa customer-keedu aad bay u badan yihiin. Waxaan hadda meelo meherada ku leenahay magaalada Wajaale, waxaan ku leenahay Burco, waxaan ku leenahay Hargeysa oo mataqaana theatarka ah iyo mataqaana Deer Mall iyo suuq oo hadda dhowaana ka furay insha Allahu Tacala. Agabkayga waxaan ugu taqaanaa qiimo aad u dhiman oo ugyaraan ilaa mataqaana 20-40 percentage, almost 50 percentage dhowa inaan ka siino alaabtaasi. Runtiina waxaan leeyahay dadweynaha
نارویسه نواحیه دا، اما سومالی لانو دن چان است و حتی رم متقن علابتی کوه لتیکال ها یکو چبان، او آدو چبان دهلیسان قیمت چبان، و حنا رچینی نه این تا ای سعاتو این عروضو، این آنان مالی نکته نیلا این تا کدوم مارس، مرک چان است که او قیمت دیسکاونت کیسی بقول کی وافرتن یهای، این اسلام رهان تا آن گو اینینو علابت ایتالو، ایا انشالله تعالا آن دیدوینه هر دشینیا، و حکل او فرصت دنو کفایدی سنیا، این و حنا سو سعده هد دم متقن ای سفر با هد بیش نو ایمانیا. هذوي جدهود سفر كاسو كبدًا على برودك تيجي أمامك على أن أجب كأنه كيني تشرني أجب عاد كبدًا ما نعيان نص صعدة مركب كان إني تدوينه كسوق قبل كلام دوان هدي على إلهدو بيشاشني يتمن كي أقول قدام بان إني أجب كأسمنو إيمان دونه أسمع عبد الكريم أحمد أسمين دلعج ستار تي في هرجيسا